magaalada gabiil ay waxa munaasabad aad u ballaaran loogu soo dhaweeyay xildhibaano hore iyo waliba mas-uuliyiin ka soo kala baxay xisbiyada mucaaradka ee u cidhiyay wadani waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku simaha madaxweynaha wasiiro xildhibaano madaxda dhaqanka gabiilay iyo dadweyne buuxdhaafiyay goobta ay munaasabadani ka dhacaysay ugu horreyn waxa xafladani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka gabiilay أحمد محمود شروع وحن ما توفر دينا سو دوينتا ان حلبانا ناية بيهرنا ما تين غرفة ديا إنا نقول مية كسو دوينو هوي نولا سميهين هوي كمي دين ما تلقى بنابا حسابي كل مية قدوميها قبل كقبيلي ما يركب مقالة دا أو هذا الكيس كيكا كرد بيهي وحاي سو دوين مسؤوليين تما تحس بيكا كبد نقضاي هذه آيات بانو سو دويننا سياسيين تميساك عروس له ma yaradii iyo gudoomiyashii degmooyinka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kala wala xafladan aynu maanta joognay xafladii hore waxay albaabada u laabasaa dhammaan labada xisbi ee mucaaradkaaba maanta waxaan hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambeysay uurku jirta gobolka cagaaran ee gabiilay jirkooda ugu dambeysay inay maanta aanu ku soo biirinay xisbiga kulmiye wasiirka warshadaha Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse oo isagu udub dhaxaad u ahaa munaasabadani maanta la qabtay waxa uu goobta ka sheegay mar waxaan soo dhaweynayaa miisaanka culus maayaradii hore mas-uuliyiintii hore xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo culus oo uu ka mid yahay mujaahid cabdiraxmaan maxamed mire oo aan halkan ka hadal haddii ay cay noqoto haddii laysku caayo askarinimada innaga waxay noogu qaalisan ee qaranka difaacaya ee cadowga hor fadhiya waa askari haddii markaa ay cay noqotay inuu maaragta askarinimadu cay tahay micnaheedu waxa weeye waxay tahay baanu garanayn wixii aynu soo marnay buu ka maqnaa waddanka oo dhismay oo cagiisa ku taagmay oo dimuqraadiyadi ka jirto ayuu ayers ka soo degay badi madaxda dhaqanka ee gobolka gabiilay oo hadalka iskaga kala dabeeyey waxay goobta ka sheegeen ama simi karo meel la lama wadi ma isku soo taagi karaan lama dhino aan waddanka mid ku wada lahayn waxa kale oo leeyahay yaan xisbiga wadani aanu gobolka gabiilay ku guri ka soo gali waxaynu maanta soo dhaweynaynaa maayiradii iyo golihii deegaanka ee hore ee noogu horreeyay haddaynu nahay gobolka gabiilay waa ahaa niman aad iyo aad u culus maxamed kaahin axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye waxa uu si weyn u soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maanta xisbiga kulmiye ku soo biiray waxaan idiin sheegayaa xisbiga kulmiye maanta ka mid baad tihiin daaweynta kulmiye ka mid baad tihiin taladiisa iyo arrinkiisana qariib kuma noqonaysaan oo ka mid baad tihiin mas-uuliyiinta maanta munaasabadda lagu soo dhaweynayay oo hadalka iskaga kala dabeeyey waxay goobta ka sheegeen yar iyo weynba aynu taageero u nahay xisbiga kulmiye sababtoo ah waxaan ogahay maalinta codka in xitaa muraqibka laga waayay doono codkiisa maalinta codka in xitaa qofka muraqibka uu ah xisbiga wadani codkiisa laga waayay doono aanu taawan huba intaani shirweynihii awdhicin baa waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo oo soo galo xisbigaanaan go'aansaday markii aan ogaaday xisbigaasi inaanu ahayn middanta ummadda wada waxaanu ilaa intaan la joognay ee aanu xisbina u geli weynay waxaana indhaindhaynaynay asxaabta qaranka waxaan eegaynay mid waliba waxa uu sheegayo iyo midkii wax soo kordhin karaan eegaynay waxaan garannay inuu xisbiga kulmiye waxaan maanta ugu biiraynaa waxaan eegnay wixii uu soo qabtay ugu dambeyntii codbaahiyaha waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici inaan ku soo dhaweeyeyno waa yaaraga oo maamulay kala dambeeyey Soomaaliland ka soo shaqeeyey xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana ka soo mid ahaa
madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu eeday u soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaan nasiib daraa ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu is saxaa qurux badan. Waxaan ma dareen Soomaaliland u sheegayna anagu dhaliisha jirto uma sheeganay cayayta kuma jiro. Xisbiga wadani wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay talaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayay musharaxiintiisii u tartamay doorashada soo socota ee madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen ku soo saarayay. Soomaaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay loolanka dhinaca siyaasadda ay ku hirdamayaan xisbiyada Soomaaliland. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Gabiley.